أجسمها جودي وسرد هرمارين تعافمات كسومال لأن محمد عبد حرجي وما توربين تلاه لي أيك هلي وررس عادي قدم بيليس لدحمري وركاسي أوها إن دقبا عبقا كوفير سجالي طبعا أي بحصدين أجسم محمد عبد حرجي وحور الكاسي أو كت المامي إن أنا وحبا كشرين وحن شلي يمقلي ورره هايا أو سدي أي دتكو أيهين إن دت حران أو محابيس اللي هي يهب الباب حصري يهب الباب حصري دتكو ما أهم محابيس ودت عافمات أرنتي سكجرا أو لص عدد دخاتيرته أو قفك ودي حنون كلاجه هلا أما إن حنون كإن لقوا عدي يا ما لبامدون بنقنا يا قف آدو حنون سنة يا أو عسبتال لجيو يقف لذا وأقل كيس يسكتشوجا يقفان علامات بلهين أو تلوين لسيو dadka saddex dii waxay ahaayeen dad aan calaamado ba aanay ka muuqan marka waxa la siinaya talooyin caafimaad dad xirxiran iyo dad meel lagu uriyay iyo midna ma aha talooyinka la siinaya waxa weeye koowinay aqalkooda joogan ilaa labada weega dambe soo socda inta haddana dib looga hubsanayo inuu xanuunki ka baxay in kale jirkoodu buu ku jiraa laakiin iyaga waxa dhib oo imika xaaliyan ama imika ahaan uu ku hayaa ma jiro malaha xumad ملها إن علامات كله ملها قفع نقسمها يو ودد عادية أو عن وح علامات يدري مي أنا نجرين مركها ما هدد ل ل لجيل جيو ما الله وحري ما مركها دد كوحة قرية هنا يد هدانا عافمات كجرين هنا هنا بروشة جهوري كده أيام با في عن وح اللي راو بحصد قف ما الله وحيو ما الله جود كحرام با اللي راو بحصد دد كجيل كمجرين dadkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadku way la socotaa xiriir joogto ah bay la leedahay habeen iyo maalin ba dhaqaatiirtu way waanay booqdaan waanay la hadlaan waanay arkaan waxaana ilaa mekaanidiin cadeynaya in aanay wax xanuun ah iyo wax xaalad oo ku soo biiray midna aanu jirin hadii aan idin sheego cases-ka la screen gareeyay ee laga hubiyo xanuunku waxa weeyaan 1601 wax calaamadaha oo lagu arkay oo laga shakiyay ma jiro sida aad la wada ogsoon tihiin waxa iyadana aanu ka qaadashay baadho dad oo aanu shaybaadhada mar kale hadana aanu eegaynaa oo aanu direynaa iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada aanu sheegaynaa bulshada Soomaaliland in aanu jirin qof cusbitaal loo geeyay xanuunka waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliland inaannu jirin qof u dhintay xanuunkaas waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliland in ay diyaar yihiin goobihii lagu daweyn lahaa hadii la arko dad xanuunsanaya oo u baahan in cusbitaalka la dhigo qalabkoodii iyo shaqaalahoodiina ay diyaar ku yihiin waxa kale oo aan jecelahay in aan bulshada Soomaaliland aanu sheego in shaqaalaha caafimaadku ay heegan u yihiin gobol kasta iyo degmo kasta oo ay jiraan shaqaale la tababaray oo u baahan waxay tababar u baahnaayeen la siiyay oo u adeegi doona qofkii u baahda xaalad caafimaad ama in laga gargaaro dhinaca caafimaadka ee xanuunkaas hadii uu gobolada ama degmooyinka u baahdo laakiin ilaa imika saanidiin sheegay qof cusbitaal aan geynay ma jiro dadka inta aan imika shanta qof waa shan qof oo labadii horena ay ladnaadeen Maxamuud Xasan Horyaal TV Hargeysa.